بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتي وعنا ونقصنا ما بغيرتا وذا نقرا حديداي ميلك صوت دافا الدنيا كيتش وتان هل كانوا حرون تقودي تلفزيون كغرن كصومالي لان وكل اي هاي مقالة هرقيسا داوضي الوحال سوق اريا مينتي ان دي سوق الدنشي نوروحي دالك قديسا اي دافا الدنيا انتي سكال النقا سوق اري وركنا وحاوضي اعراوي لا تعطين دونا انيو احمد سكيدار حسن qodobada wararkayga ugu door korona waxa kamida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Cali Maxamed Warna Cadeey waftigii uu hoggaaminayay muddooyinka u dambeeyay sodaalka shaqo ku joogay dalka ay noojaankana ay jamhuuriyadda Djibouti ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Dadweynaha gobolka Dadmareed ayaa si mideysan u soo dhaweeyay dhawaaqii magaalada Sheffield ee madax banaanida Soomaaliland. Geesta kalena golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna soo dhaweeyay dhawaaqa si aqoonsiga Soomaaliland ee magaalada Sheffield. Aqyaarta awooda nagala xidhiidha. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka u doorka roon. Haatana ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Cali Maxamed Warna Cadeey waftigii qiimaha la ay hoggaaminayay ka mid ka ayeen qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada Soomaaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaana warbaahinta faahfaahin ka siiyeen waxyaabihii uu darabay sodaalkaasi shaqay kaga soo laabteen dalka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Djibouti kuwaas oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyay wariyaha Xasan Faarax Qamaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warran Cadde iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ayaa dalka dib ugu soo noqday kana warbixiyay ujeedada safar ay ugu maqnaayeen dalka Djibouti. Wafdiga uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warran Cadde oo ay ku weerinayaan taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka oo muddo toddobaad ugu maqnaa safar shaqo dalka Djibouti oo kulamo la qaatay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle qaar ka mid ah golaha wasiirada oo aad ugu mahadnaqay xukuumadda iyo shacabka Djibouti. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warran Cadde ayaa ku tilmaamay safarka ay ugu maqnaayeen dalka Djibouti mid kuulu soo hooyay shacabka Soomaaliland iyo xiriirka dhow ee ka dhexeeya labada dal. Waxa wasiirka garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdi Waaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Ismaan Garaad Soofe, taliye ku xigeenka ciidamada booliska Sarriye Guute Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ciidamada militariga saraakiilka socota uu ka mid yahay Axmed Cawaale Yuusuf oo libaax sareeye guutay saraakiil kala duwan madax dhaqameed. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo faahfaahin ka bixinayay ujeedada socdaalka ay ku tageen dalka Djibouti ay ku helinayaan taliyaasha kala duwan ee ciidamada dalka ayaa waxa hadalladiisi ka mid ahaa. Dowladda Djibouti oo aanu muddooyinka usbuuca ku maqnayn sida wanaagsan inoo soo dhaweeyey runtii waxaanu gaarsiinay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle fariin aanu ka siinay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo runtii inaku badan xambaarsanayd hawlo badan oo laba wejigood ka dhexeeyana waxaanu ku dadaalay in si dhow oo walaalsinimo ah iyo isaga kaashado waxaana runtii kusoo dhammaatay safkare ee maleen oo wanaagsan. Waxaan u tagay runtii dad iyo dal aynu saaxiib nahay walaalanahay dareensan waxay naga dhexeeya jecel inaynu wada shaqeyno isku soo dhawaano. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa aniga iyo waftiga aanu wada socono ee muxuu ahaa ka kooban jeneraalrada oo runtii aanu kala kulanay qiimo aad u badan. Runtii madaxweynaha Djibouti waa madaxweynaha ugu daneynaya ay isku soo dhawaanshaha sida madaxweynaha Soomaaliland uu u daneynayo. Runtiina waxaan aadna jecel inaan ka sheego labada madaxweynaba inay ka go-an tahay sidii labada dal laysugu soo dhawan lahaa iyo waxa laysu yihiin laga faa'iidaysan lahaa. Dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warran Cadde waxa uu ka hadlay heshiis dhinaca amniga ay kala saxeen Soomaaliland iyo dalka Djibouti. Djibouti
heshiiskaas waxa uu weeyahay in kan sheegay sidii dad isugu socon lahaa sidii loo fududeyn lahaa hargeysa waxa weeyaan runtii meelaha waqtiga xayaaga loo soo xayaa reer jibuuti maadaan waa dad isya sidii arrimaha loo fududeyn lahaa soomaaliland dafteeda shacabkeedu markuu tegayay jibuuti siyaarmayo sidii loogu fududeyn lahaa oo runtii arrimo dhowra aan isla garanay in laiska kaashado waxala wixii laga wadaroo badhigka ah in la fududeeyo howlaha labada dal udhexeeya ayaanu kala seexanay runtiina si wanaagsan baan isugu afgaranay waxaanu tagnay si aad seegtay loo yaacdo annagoo isbaray ama isu geynay madaxda xuduudaha ka shaqeeya dhowaana gaaligaa waxay samayn doonaa guddi guddigaasoo loo magacaabi doono si ay isaga kaashadaan howlaha labada dhinac ee xuduudaha. Wararka kale ee dalka gudaha Sanaipei-na waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka erka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamuud xaashiyo cabdi oo baryahanba safar shaqo ku joogay dalkaasi turkiga ayaa kulamo muhiim ah oo natiijo wanaagsani kasoo baxay la yeeshay madax sare oo ka tirsan dowladda turkiga. Wasiirka ay uhelinayaan laba khabiir oo ka tirsan wasaaradda duulista Soomaaliland ayaa waxa ay kulamo kula yeesheen magaalada Istanbul wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta turkiga master lutfi elevan kaasoo ay ka wada hadleen wadahadalada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka hawada ee labada dhinac u dhexeeya. Wasiirka duulista ayaa dhigiisa turkiga u bandhigay baahiyaha kala duwan ee madaarada Soomaaliland doorka horumarneed ee ay dowladda turkigu ay ku yeelan karto. Wasiirka duulista ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la yeeshay maareeyaha guud ee shirkadda duulimaadyada ee Turkish Airlines Dr. Temel Kotil ayaga oo ka wada hadlay sidii ay shirkadaasi duulimaadyo uga bilaabi lahayd madaarada Soomaaliland. Labada dhinac ayaa isku afkartay in diyaaradda Turkish Airlines ay duulimaadyo ay ka samayso bisha Juun ee sanadkan oo ay ka bilowdo madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Geesta kalena wasiirka duulista Soomaaliland ayaa maanta gaaray caasimadda Turkiga ee Ankara asaga oo la kulmay maareeya ku-xigeenka xafiiska xiriirka iyo macaawinooyinka u qaabilsan ra-iisul wasaaraha Turkiga ee loo yaqaano Tika Masar Suriya Bolat. Maareeya ku-xigeenka ayaa wasiirka duulista Soomaaliland u qaabilay si heer sare ah. Mudane Maxamuud Xaashi ayaa u gudbiyey xafiiskaasi mashaariic dhowr ah oo lagu horumarinayo madaarada Soomaaliland. Maareeya xafiiska ayaa ballan qaaday in daraasad ay ku samayn doonaan mashaariicdaasi sidoo kalena xafiiska Tika ayaa ballan qaaday in bishan Abril dabayaaqadeeda ay ku caawin doonaan madaarka Cigaal International Airport hal gaari oo dabdamis ah oo ah noocii ugu dambeeyey ee dabdamisyada gaarigaasi oo ka wasaarad ahaan aad loogu baahnaa. Dadweynaha gobolka Daadmareer ayaa si mideysan u soo dhaweeyay dhawaaqii magaalada Sheffield ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi Daadmareer Muuse Saleeban ayaa warka nooga soo diray magaaladaasi. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareer ayaa dareen mideysan ku soo dhaweeyay go'aankii geesinimada lahaa ee ay golaha deegaanka ee magaalada Sheffield arriga Ingiriiska ay ku aqoonsadeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasoo ay dadweynahani ku tilmaameen guul u soo hoyatay Soomaaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Axmed Xamed Yuusuf Silaayo, xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne. Runtii aad iyo aad halkan hadda riigiga ka dhiibto shalayto waxaan TV-yada ka daawanay ama golaha deegaanka ee Sheffield ee carraga Ingiriiska oo runtii saddex iyo siddeetan mudan ay ku cod aqlabeedii ku meel mariyeen inay ictiraafeen Soomaaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa golaha deegaanka ee Sheffield ee degmooyin carraga Ingiriiska. Runtii waxaan leeyahay waa geesinimo, waa ictiraafkii oo intiisii hore bilaabmay. Waxaanu aad ugu rajeynaynaa gobollada kale ama Yurubta kale ama dowladaha kale ee caalamka iyaguna inay ku daydaan tallaabada geesinimada leh, maadaama uu maanta muuqdo ictiraafkii Soomaaliland. Golaha deegaanka ee Sheffield ee ku dhawaaqay goonisitaanka Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay markaa isha muuqata waa aqoonsigii Soomaaliland, aad iyo aadna una soo dhawaynaynaa. Farxad weyn oo dalka usoo hoyatay, guul dalka usoo hoyatay oo aan halkan maanta ka hambalyeynayno golaha deegaanka ee Sheffield ayaan halkan maanta ka hambalyeynaynaa
oo ictiraafkayga ugu horeeyey dariiq noo furay. waxaan leenahay golahaasi wuxuu kaga ooli doonaa baal dahaba jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu aada u soo dhoweynaynaa golaha iyo ciddii soo qabanqaabisay aynaad u soo dhoweynaynaa. waan u hambalyeelanaa golaha deegaanka ee gobolka Sheffield iyo weliba jaaliyadda barta ku nool ee arrintan sida fiican ugu hawlgashay. waxaan leenahay hambalyo hambalyo caalamkale waxaan u sheeganay inay Soomaaliland aqoonsan, waayo Soomaaliland waxay gaadhay ama ay buuxisay xilligii la aqoonsan lahaa, shuruudihii dowladnimo lagu aqoonsan lahaa, intii maanta way buuxisay. marka dhammaan waxaan u sheegayaa dunweynaha meel kastaba caalamka inay Soomaaliland si degdeg ah u aqoonsadaan. halkan waxaan mahad uga jeedinaynaa qurbajoogta reer Soomaaliland ee ku dhaqan carriga Ingiriiska, gaar ahaan Sheffield United, kuwaasoo abaabulay in ama councilka Sheffield United uu ictiraafo. waxaa la yidhi wadada yar baa wadada weyn ku gurda. taana waxaan u aragnaa guul u soo heytay qaranka Soomaaliland meel kastuu joogo. waanan soo dhoweynayn, waanan ku taageersanay. marka khayr baan Soomaaliland u rajaynayaa shacabka Soomaaliland. waxaan leeyahay isku tiirsanaada dal kastana sidaa looga ololeeyo si Soomaaliland taa imika timi ay u sii hirgasho. dee haddii dad ka mid a caalamka maanta boqad yar ha joogaan ay yarna ha noqdaan haddayna ictiraafeen, waxaan leeyahy waa guul inoo soo heytay. waxaana leeyahay dhammaan adduunyada kale ama mujtamaca kale adduunyada ku nool waa ina la eega oo la arkaa. 23 sannood oo aanu goonitaanka ku ahayn. runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa baarlamaanka golaha deegaanka Ingiriiska, runtii cuddii jaaliyadda reer Soomaaliland ee kasoo shaqaysay si ay u shay hawshaa gashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. runtii xukuumadda aan maxamed siilayana runtii aad iyo aad baan idin runtii isisaqaamka iyo hawsha ictiraafka raadinaysa ee dalalka caalamka meel kastaba ay marto aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. waxaan bartan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ay Soomaaliland gaadhay. waxaan kaloo mahadnaqayaa nimanka golaha deegaanka ah Sheffield ee aqoonsaday Soomaaliland jiritaanka Soomaaliland. waxaan kaloo mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliland oo u geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay sidii u heli lahayd aqoonsiga Soomaaliland. waa guur Soomaaliland soo hoyatay. waana markii horeysay madaxweyne Axmed Maxamed Xamuun Siilaayo uu ku guuleystay in waddankiisa la ictiraafo golaha deegaanka gobolka Sheffield ee magaalada Ingiriiska. waxaan leenahay waa ku mahadsantay in ictiraafka buuxa ee Soomaaliland siiseen madaxweyne Siilaayona waa madaxweynihii horeeyay ee hanan doona guusha ictiraafka Soomaaliland. fursad inoo soo kulantay ay inoo sameeyeen maadaama caalamka in badan inaga dhagaystay inaa aqoonsado iyagu ay inoo fureen wadadii aqoonsiga. aad baan uga hambalyeynayaa. waxaan kaloo hambalyeynayaa jaaliyadda Soomaaliland ee ku nool magaalada Sheffield kaas iyaguna ka qayb qaatay sidii ay golaha deegaanka ee Sheffield u aqoonsan lahaayeen jamhuuriyadda Soomaaliland. Muuse Salaban Maxamed, telefishinka qaranka Soomaaliland, magaalada Oodweyn. golaha deegaanka ee degmada Burcaayo iyaguna si weyn u soo dhaweeyay dhawaaqaasi kasoo yeelay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee carriga dalka Ingiriiska kadib markii cod gacantaag ay ku ansixiyeen madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayga Cabdisitaan Sabri oo noga soo warama gobolkaasi Togdheer. golaha deegaanka ee degmada Burco oo horkacayo kusimaha duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa maanta waxay shir jiraad ku qabteen xafiiska dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana ay aad u taageereen go'aankii ku dhacay geesinimada lahaa ee golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ay guud ahaanba ku aqoonsadeen qadiyadda iyo qaranimada Soomaaliland. waana kuwan xildhibaanada golaha deegaanka oo arrintaasi si dareen looga hadlayaa. waxa aan halkan tahriyad iyo bogaadin iyo mahadnaqba uga diraynaa Councilka reer Sheffield ee maanta aqoonsaday jiritaanka iyo qaranimada reer Soomaaliland. taariikhda laawaanka xildhibaanadaas ay ku dhawaaqeen huwa waxa qaranimada Soomaaliland kaga jirtay taariikh baal dahaba. waanaanu ku hambalyeynaynaa dhammaan UK oo dhan anagoon kala xeebayn Soomaaliland ayadoo aanay ahayn markii u horeysay ee ka qaadatay maxadiyadii Ingiriiska 1960-kii oo ayna ictiraafeen lixda dowladood. maantana waxaan la ictiraafay deegaankii Sheffield. waxaanu leenahay aad iyo aad baan inu ku hambalyeynaynaa dhammaan xildhibaanada Sheffield. martiqaab kale waxaan u marti qaadaynaa
arrinka wanaagsana ku dayashadan ay sameeyeen tiro kastaba waa dhow iyo sideed baa la yidhi degmada burca way marti qaadasay ujeedinayno shafiil aan ugu hambalyeenayno sida geesinimada leh ee ay ay u dhiiradeen inay yidhaahdaan waxaanu ixtiraafnay soomaalilan waxaanu leenahay hambalyo hambalyo shafil maanta waxaa caddaatay inay tahay shafi hormoodka soomaaliland waxaan halkan ka hambalyeynaya kuu jaaliyadda reer shafiil ama noqoto communityga israac oo runtii aan qoraal ka helay anugu emaila warkii ay u shawadeen iyo kuwa kale ee magaalada deganba anagoo golaha deegaanka dhammaantayo golaha deegaanka ah ee dhiga iyaga ah ee maanta kartay inay qadiyadda soomaaliland ay ictiraafaan waxaan hambalyo iyo bogaadnin u dirayaa muwaadiniinta reer soomaaliland ee ka shaqeeyey jaaliyadda reer shafiil boqolkiiba boqol aada iyo aada meel qaali ina kaga yaallaan aada baan nagu soo hambalyeynaya. Bismillaahi raxmaani raxiim aniga oo ah maxamed tuurtuur xaaji cali ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco waxaan halkan hambalyo ballaaran iyo bogaadin aan uga diraynaa jaaliyadda reer soomaaliland ee shafiil iyo kownsilka golaha deegaanka ee shafiil oo cod aqlabiyada ku ansixiyey qadiyadda soomaaliland waxaan leenahay walaalayaal hambalyo iyo bogaadin ballaaran baanu idiin soo diraynaa annagoo ah kownsilkii oo dadkii shacabka matalayna waxaanu leenahay qadiyadeenna in badan baa usoo dagaalanteen waa wax waajib ah u leedihiin imakana insha allahu tacaala arrintu halkaa ayay inooga sii wanaagsanaa. Cabdisattaar Sabri, TV ga qaranka Soomaaliland, Burco. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay u xil saaran yihiin, waxa ay qabteen, waxa u qorshaysan, iyo weliba adeegyo kale oo ay soo kordhiyeen, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga nooga soo warrama magaalada madaxda gobolka saaxil ee Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda guud ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sida ay u shaqeyso iyo sidoo kale mashaaricda kala duwanaa ee ay fuliyeen golaha deegaanka ee Berbera muddadii ay shaqaynayeen, isagoo xogayuhu tilmaamay in tallaabooyin horumar leh ay dowladda hoose ee Berbera ay fulisay iyo mashaariic aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Waxau sidoo kale uu xogayuhu tilmaamay in ay shaqo abuur u sameeyeen dhalinyaro aad u tiro badan, isagoo sidoo kalena xusay inay guud ahaanba ay kor u qaadeen adeegyada aasaasiga ah, kaabayaasha dhaqaale iyo baahiyaha kala duwan ee bulshada, iyagoo tilmaamay in ay wax badan ay u qabteen bulshada danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera. Xogayuhu oo arrimo doora ka hadlay mar uu u warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: intii marka in fursado shaqo oo cusub waxa weye markaa laga helo, waxaanu sameeyey hoose gaadiid, waxa u baahatay shaqaale, waxa weye waa loo qoray, waxa xafiisyadii baa marka active laga dhigay oo waxweye laga shaqeysiyey, waxay u baahdeen shaqaale xirfad leh, waa la shaqaaleysiiyey. Yacni waxa weeyaan howlo fara badan baa waxaa kor loo qaaday, muxuu ahaaye ilaalintii iyo muxuu ahaaye samayntii wadooyinka, shaqaale u baahdeen, injineere u baahdeen, waa la shaqaaleysiiyey. Waxaanu sameynay qeyb dhan oo baaxad leh oo la yidhaahdo qeybta dibdabiska oo aan magaalada hore uga jirjirin, taasina waxay u baahatay muxuu ahaaye in gaadiidka iyo qalabka casriga ah muxuu ahaaye degmada lagu soo kordhiyey, in shaqaale cusub oo favorite ah oo aan hore ugu jirin, yacni muxuu ahaaye dowladda hoose in sectionkana markaa la abuuro. Marka waxyaabahaasi waxa weeye waa fursado shaqo oo runtii waxa weeye markaa dowladda hoose waxa weeye markaa ay samaysay. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa mar wax laga weydiiyey arrimo la xidhiidha muranada dhinaca dhulka ee soo noqnoqda ayaa waxa uu ku jawaabay: runtii dhulku sidaan horeba u sheegay, munaasabad horeda aan ka sheegay, mushkiladda dhulku waa mushkilad caam ah oo jirta oo saa'idka ah, yacni waxa weeye dhammaan geyga Soomaaliland oo dhan. Laakiin Berbera ahaan inagu waxaynu ku leenahay doobir baynu ka leenahay arrintaas, nasiib badanna oo aynu degmooyinka iyo gobollada kale kaga duwanahay baa jirta. Guud ahaan dhulka Berberi wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda, ma jiraan meelo la yidhaahdo waa beer hebel baa iska leh, dabeetaynta dinta guud laga jaro waxa weeye qofkaasi isagu ku tasarufaa ma jirto, dhammaan waxa weeye wuxuu guud gacanta ugu jiraa dowladda. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa uu tilmaamay inay dowladda hoose ay diyaar u tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd adeegyada bulshada, gaar ahaan dadka iyagoo ganacsatada ah, oo tilmaamay inay mustaqbalka ugu jirta dowladda hoose ee magaalada Berbera inay maalgashi u samayso dadka iyagoo ganacsiga yarar ku haysta gudaha magaalada Berbera ee u baahan in la gacan qabto amaba la taageero.
waxaa sidoo kale waxa kiya dawladda hoose ee magaalada Berbera u timaamay in ay sii wadi doonaan barnaamijyada lagu horumarinayo magaalada Berbera gaar ahaan dhinaca dhismayaasha jidadka kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale ka jawaabista baahiyaha dhinaca bulshada dawladda hoose ee magaalada Berbera ayaa u muuqata mid talaabooyin horumar leh ku talaabsatay muddada ay xilkaasi hayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera Muhtar Cabdiraxmaan Maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland Berbera gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee degmada Ciire Gaab ayaa isaguna dhanbaal hambalya u diray xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Sheffield sida ay u shaaciyeen madax bannaanida Soomaaliland sida uu ku soo waramayo wariyaha Cabdiqaadir Axmed Xasan gudoomiyaha waaxda dhaqaalaha golaha deegaanka degmada Ciire Gaab xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ciire Gaab si ballaaran u soo dhaweeyay talaabadii geesinimada lahayd ee mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Sharafiil ee dalka Carabiga Ingiriiska ku aqoonsadeen qadiyadda goolisitaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo habeenkii xalay cod aqlabiyada ku meel mariyay Washington ka tarjumayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo xildhibaanku talaabadaasi ku tilmaamay guulis oo hay'adda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuna hambalyeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo dadaal dheer ugu jiray buu yidhi aqoonsi buuxa oo qarankan ka helo beesha caalamka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aad iyo aadna u bogaadinayaa aad iyo aadna u soo dhaweynayaa golaha deegaanka magaalada Sharafiil oo ah magaalada saddexaad ee waddanka Britain ama dalka loo yaqaano Ingiriiska oo cod aqlabiyada ugu meel mariyay inay aqoonsan yihiin islamarkaana ay tiraabsan yihiin aqoonsiga gunistaaga jamhuuriyadda dalka Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay bulshada reer Soomaalilandna aan la qaybsanayaa weliba kuwa jooga waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada Sheffield inay arrintani tahay guul aad u weyn oo taariikhiya oo u soo hoyatay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo dheer raadinayay itiraafkiisa iyo gunistaagiisa maantana ay arkeen oo ay garteen golaha deegaanka Sheffield inay aqoonsadaan si hagar la'aana oo ay ugu hiilinayaan inuu dalkan yahay dal dimuqraadiyo buuxiyo shuruudii looga baahnaa guusha waxaan aad iyo aad ugaga mahadcelinayaa xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo taasoo keentay in Soomaaliland horumarkeedii iyo hiigsigeedii uu dhammaystirmay isla markaasina halkii ugu dambeysay aqoonsigana albaabkeedii maanta la garaacayo aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa guushaas inuu nasi u yeeshay madaxweynaha qarankan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo xukuumadda uu hogaamiyo mar labaad waxaan leeyahay dhammaan waxaan ugu baaqayaa golayaasha deegaanka ee Soomaaliland inay si aada wax garna u soo dhoweeyaan arrinta isla markaasina ay u diyaar garoobaan sidaa u muujin lahaayeen dareenka aynu u celinaynay golaha deegaanka ee Sheffield iyo magaalada Sheffieldba si ay dhiirigelin ugu noqoto magaalooyinka kale caalamka waa Cabdiqaadir Kabaweyne telefishinka qaranka Soomaaliland Ciire Gaab akhyaarta wada nagara xidhay halka warkaasi kala socotaan waa xarunta guud ee telefishinka qaranka Soomaaliland oo ku leeyahay magaalada Hargeysa haatana wararka caalamka iyo wariyaha nooga soo warama dalka Sweden gaar ahaan magaalada Stockholm Master Dalmar waad mahadsantahay daawadayaal haatana ku soo dhawaada qayb ka mid ah wararkii dibadda dalalka galbeedka Afrika ayaa shaac ka qaaday in ay iska kaashan doonaan sidii ay ula dagaalamin lahaayeen cudurka dilaaga ah ee Ebola oo lagu sheegay qaybo farbadan u ku yaala dalalka galbeedka Afrika. Warbixin wadajir ah oo ay soo saareen dalalka galbeedka Afrika ayaa waxay sheegeen in qaybo farbadan lagu arkay cudurka Ebola, taas oo macnaheedu yahay marka in si buuxda la iska kaashado in ay tahay mid aan laga maarmayn isla markaana sidii loo dabargooyin lahaa cudurka haatan taladeeda lagu jiro. Dalal fara badan oo galbeedka Afrika ayaa waxa la sheegay in cudurkan dilaaga ah ee Ebola uu markaa uu saameyn weyn ku yeeshay nolosha dad fara badan oo ku nool dalalka galbeedka Afrika, taasoo la sheegay cudurkani inuu haatan dad aad u tiro badan lagu arkay oo ku yaal dalalka markaa ku yaala galbeedka Afrika ku dhaqan. Xanuunkan Ebola ayaa waxa uu yahay xanuun aad u xun oo markaa la sheegay in uu qofka ku keenayo xumad iyo shuban aan kala go' lahayn, taasoo sababaysa marka dambena qofku inuu u dhinto cudurka Ebola oo ah virus aad haato waqtigan xaadirka ah adduunka oo dhan looga qayliyay. Hay-adda jimciyada qurumaha ka dhaxaysa laanta caafimaadka WHO sarkaal sare uu hadlay ayaa sheegay cudurkani inuu haatan farabaas uu ku hayo dalal fara badan oo reer Afrika ah, balse laga cabsi qabo markaa inuu dunida inteeda kalena uu u soo gudbo haddii aan markaa la joojin, ayuu sheegay. Faafidda faraha badan
هدنا عذر كان أوفاف يو عذر كان أبول أي واحد أقص عدا حول آذ وفر بدن يضل الشيء إن عذر كان مركا وياه عذر سح حوله وفي ذي تصل وأرك قيبة فر بدن وحاتن كدسن دلك قاردة أفريقيا dalka ruushkuna waxa uu wada dhaqdhaqaaqay military oo aad u xoog badan oo uu ka wada qayb fara badan oo qaarada Yurub siiba xuduudaha uu la leeyahay dalalka reer galbeedka ciidamada ruushka ayaa waxa la sheegay haatan in ay raxan raxan ugu sii qulqulayaan jiidaha hore taasoo markaa laga cabsi qaba in wadanka ruushku uu ku tala jiro in uu dagaal buuxa ama weerar aad u xoog badan uu ku qaado wadanka Ukraine walaw ay beeniyeen saraakiisha iyo sidoo kale madaxda wadanka ruushku in ay markaa ay ku tala jiraan in ay weerar ay ku qaadaan qayb ka mid ah wadanka Ukraine talaabadan ayaa waxa ay si weyn uga walaacisay dalalka reer galbeedka oo haatan bilaabay in xoogaga NATO ay ciidamo fara badan markaa iyaguna ay geeyaan xuduudaha ay la leeyeen wadanka Ruushka taasoo markaa laga cabsi qaba arrinkana in uu faraha uu ka baxo hadii aan markaa waan siyaasadeed lagu soo dabaalin labada dhinacba waxa ay sheegeen in ay uga jeedaan oo kaliya ciidamadan iyo dhaqdhaqaaqan military in ay markaa qaybta kale ay ku cabsi geliyaan balse aanay jirin qorshayaal military iyo weerar markaa labada dhinacba ay qorsheynayaan in ay u dhinaca kale uu ku qaado baarlamaanka wadanka Ukraine ayaa todobaadkii hore qalinka ku duugay in ay dowlad tusiye military ay la sameyn doonaan xoogaga NATO taasoo si weyn uga cadeysiisay wadanka Ruushka oo la sheegay haatan in dhaqdhaqaaqyadan military ee ka socda xuduudaha reer galbeedka ee dalka Ruushku marka ay salka ku hayso carab marka ka timi xagga Ruushka warka caalamka ayaan ku soo gabagabeynayna muuqaalka dooni ku gubatay xeebaha dalka Koonfurta Kuuriya halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 6 ruux doonidan ayaa waxa la sheegay in ay ahayd nooca kalluumeysiga iyo xamuulka oo markaa uu ka qarxay dab aad u xoog badan iyadoo ay ka badbaadeen sida la sheegay 7 ruux oo ay badbaadiyeen ciidamada badbaadada wadanka Koonfurta Kuuriya halka daawadeel waxay nagu dhamaaday qayb ka mid ah wararka dibadda haddana waxaan noo wareejinayaa Central Studio TV ga qaranka ee magaalada Hargeysa maasani dalmar warkii oo akhyaarta qiimeynta qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xiriiday aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Soomaaliland oo ku leeyahay magaalada Hargeysa daawadeyaal waa naga intaasi waad ku mahadsantiin sida qiimaha sharafta karaamada leh aad ula socotaan qaybaha kala duwan ee telefishanka qaranka Soomaaliland daawadeyaal warkan war la mid ah intan ku kulmi doono dhammaantiinba meel ka soo daafaa dunida ka joogtaan waa axmed saki daar xasan iyo akhyaartii kale eega la qayb qaadatay oo dhammaantiimaydu ku dhaafaya kulanti dambe oo hoysaleen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh